suldaanka guud ee beelaha bare cabdiraxmaan suldaan sharmaake suldaan maxamed oo dhowaan lagu caleema saaray degmada garadag ee galbeedka gobolka sanaag ayaa booqasho ku soo gaaray degmada ceyrigaabo waxaana suldaanka deegaanka ceeldhadhaable ee galbeedka magaalada ceyrigaabo si weyn ugu soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada kadib soo dhoweyntaasina suldaanka iyo waftigii socdaalkiisa ku weelinayay waxaa loo gudbiyey dhinaca deegaanka beeraleyda dayaxa oo 30 kilomitir dhinaca galbeedka gaadan magaalada ceyrigaabo halkaasi oo martiqaad qada sharaf si weyn loo soo agaasimay ay suldaanka ku maamuuseen madax dhaqameedka iyo bulshada deegaanka taariikhiga ah ee dayaxa munaasabadii martiqaadka suldaanka ayaa waxa ugu horeynba halkaasi hadalla ka jeediyey qaar ka mid a salaadiinta cuqaasha waxgaradka xildhibaanada iyo sidoo kale haldoorka ka soo jeeda deegaankaasi waxaanu halka kusoo dhoweynaynaa waftiga uu wato suldaan sharmaake aada iyo aada baan usoo dhoweynaynaa dayaxa aada baan ugu soo dhoweynaynaa waxaanu kaloo halka kusoo dhoweynaynaa dhammaan martida ka soo qayb gashay ee leh cuqaal salaadiin waayeel waxgarad sheekh shariif intaba waxaanu kusoo dhoweynaynaa ukuleena ay kusoo dhowo waxaan halka kusoo dhoweynaynaa martida sharaf kale ee uu hogaaminayo suldaan sharmaake maxamed cali iyo waftiga uu la socda iyo cuqaasha iyo saraakiisha iyo madax dhaqmeedka waxaan leenahay kusoo dhowaada degaanka dayaxa waxaan aada ugu mahadnaqayaa ugu mahadnaqaynaa casinimadii aanu dee u yeedhnay sidii noo qiimeyseena noogu timaadeen waa ku mahadsan tihiin waxaanu leenahay soo dhowow suldaan gacmo furan adigii waftigaa guba suldaan sharmaarke suldaan maxamed cabdi cali ayaanu halka kusoo dhoweynaynaa dayaxa haddii aanu nahay beesha ka tirsan cabdiraxmiin muuse inanka aanu abtiga u nahay aad iyo aad iyo aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa boqorro iyo salaadiin iyo haldoor badan dhammaantii waanu idin kusoo dhoweynaynaa waxaanu leenahay kusoo dhowaada dayaxa iyo soo dhoweynta suldaan sharmaarke aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin cid kasta oo martiqaadkii loo fidiyey halka ku timi ee ku timi aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sidoo kalena waxa iyaguna geestooda halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey qaar ka mid a madax dhaqameedka waxgaradka cuqaasha iyo ergooyinkii ka kala socday beelaha gobolka sanaaga iyo weliba sidoo kale xildhibaano maayir ku-xigeenka degmada ceyrigaabo saalax ismaaciil cabaase iyo barhasaab ku-xigeenka gobolka sanaag ismaaciil cabdi xasan halkan waa munaasabad waxaanu kusoo dhoweynaynaa suldaan sharmaarke suldaan maxamed cabdi cali oo caleemasaarkiisii horena ka dhacay garadag aan idhaahdo kii dambena uu ka dhacay maanta dayaxa mucaarkee maxamed cabdi cali waa kugu soo dhoweynaynaa dayaxa iyo gobolka sanaag iyo degmooyinkiisa ku soo dhowow suldaan sharmaarke maxamed cali oo maanta halkan lagu casumay dayaxa waxaan u leenahay suldaan ku soo dhowow waa degmadii ceergaabo dee cabdiraxiim qoladani qadada haba karise meeshu waa dayaxa waana degmadii ceergaabo wayna ka dhaxaysaa marka waa kugu soo dhoweynaynaa suldaanka sharma arke oo garadagna markii hore aan lagu caleema saaray haddana halkan cusumaadii tahay iyo waftida uu hogaaminayay mar labaad iyo mar saddexaad waa soo dhoweynaya soo dhowaadaan suldaan waxaad maantii hore lagugu caleema saaray geedkii odagu ku dhashay maantana wax aad fadhidaad kii hooyadaa ku dhalatay waydu soo dhoweynaynaa salaan iyo kalgacal baanu idinku soo dhoweynaynaa waxaan kaloo halkan farxad ii ah inaan maanta madaltan quduxda badan kula kulmay mar labaad suldaan sharmaake suldaan maxamed cabdi cali suldaanku aad iyo aad baanu kugu soo dhoweynaynaa madashan aadka iyo aadka u quruxda badan dhammaan waxaan leenahay horta suldaan ku soo dhowow waa magaaladaadii waa la sheegay oo horaa loo sheegay waa tii aad ka dhalatay reer dayaxana aad baa ugu mahadsantihiin soo dhoweyntan anigoo ku hadlayo beesha warsangeli afkeedii waanu ku dooranay waana kusoo dhoweynaynaa waxaanu kugu soo dhoweynaynaa degmada ceergaabo boqorada iyo salaadiinta iyo cuqaasha dhammaan anigoo ku hadlaya afkeedii waxaan ku leeyahay suldaan ku soo dhowow degmada ceergaabo gaar ahaan ku soo dhowow dayaxa suldaan waxaanu kugu soo dhoweynaynaa waa sanaag waxaanu rajaynaynaa suldaanka sanaad inaad noqoto markaa suldaan aad iyo aad baan kugu soo dhoweynaynaa
waxaan ku leenahay gacmo furan ku soo dhawow suldaanka. Waxaan leeyahay suldaan, horta waan ku ducaynaynaa, xil ballaadhanna waa ku saareen, mowti say daacadkaagaga noqon doonaane. Waxaan leeyahay adigu horta xagga Ilaahay ugula carar, xaggooda ha u jilcin. Suldaan Sharmaake, Suldaan Maxamed Cabdi Cali, ku soo dhawow degaankaagii kii hooyo. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa reerka halkan ka sameeyey casumaadda. Suldaan, munaasabadda ta qiimaha badan, sharafta badan aynu joogno maanta adiga ayaa iska leh oo lagugu soo dhoweynayaa. Farxaddeed iyo reerinteeda waa adiga iska leh. Aniga oo ku hadlaya degmada Ceyrigaabo waxaan ku leeyahay suldaan soo dhawow. Haddaanu maamulka nahay, gacmo furan baan kugu soo dhoweynaynaa, waana kula shaqeynaynaa suldaan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa beesha Cabdiraxiim oo inugu marti qaaday geedka quruxda badan leh. Dayaxaana waa wax lagu yaqaano weligeedba. In badan baanu joognay, ma tirin karo inta casmadaanu joognay geedkan iyo intaanu joognay dayaxa beeraheeda quruxda badanba. Aad iyo aad bay reerkaasi u mahadsan yihiin. Run ahaantii xil bay iska saaraan dadka, hadday wafti tahay soconaysa mid kastaba ahaatee. Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay suldaanka guud ee beelaha Bare Cabdiraxmaan, Suldaan Sharmaake Suldaan Maxamed, oo halkaasi ka mahad celiyey martiqaadkan sida weyn loo soo agaasimay ee lagu maamusay suldaan. Anuu mahad naqaya abtiyaashay, sida quruxda badan ee idii soo dhaweyseen, runtii caalami saar labaad weeyaan. Aad iyo aad bayn idinku ducaynaya abtiyaal, aad iyo aad baad u mahadsantihi. Waana idinka filaya runtii, waa idinka filayay sadhoweynta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay idin barakeeyo dalka iyo dhulkaba iyo xoolaha iyo obadkaba dhammaan. Waa ii sharaf runtii inaan aan imi dhulkii abti ahashay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Hadalkana waxaan kusoo gabagabeynayaa: uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Ilaahay aan ka cabsanno, aanu isku diyaarino maalinta, aanu ka shaqayno wanaag iyo nabad. Waana idin ducaynayaa dhammaan. Si kastaba ahaatee, munaasabaddan martiqaadka ee loo sameeyey suldaanka guud ee beelaha Bare Cabdiraxmaan ayaa ahayd mid si weyn loo soo agaasimay. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, deegaanka Dayaxa ee galbeedka magaalada Ceyrigaabo.